Wasiir Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ee Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa kormeer wacyigelin ku maray deegaanada degmada Yufle iyo deegaanka Bacaha ee gobolka Sanaag halkaasii oo waftiga wasiirka si diirran loogu soo dhaweeyay iyadoo dadka deegaankaasina waftigan uu hoggaaminayo wasiirku u muujiyeen xisbiga muhaafidka ee kulmiye hadalladii soo dhaweynta ah ee dadka deegaanka halkaasii ka yiraahdeen waxa kamid ah ee aad ka mid tahay ku soo dhaweeyay waa kulmiye haldii dal malow heelan tahay soo uguma hiddo oo sabiix abdiye xidadiisa soo uguma hiddo oo wax qabad ka kuma sultana iyo wasiirkeenii qaaliga ahaa maxamuud warsame waxaanu leenahay waftida la socoto iyo soo dhawaada waa meeshii la dalbiyay waxa weeye magaalada waa magaaladeedii waxa weeye dhulka aynu ku faano waxa weeye dad isku mid ah oo waxay ahaytay walaalaba ayaala wasiirku hoggaaminayo kuna muujino taageerada xisbiga kulmiye waxaanu leenahay kulmiye ha guuleysto aad u dabaaldego dabaaldegii hore ayuu ka soo qayb qaatay kii Ceerigaabo ka soo qayb qaatay dhowr meelood buu soo maray ku soo dhowo wasiir imkan wasiirka ayaan idiin dhiibayaa ku soo dhowo wasiir dadka waad aragtaa waa dad u diyaara inuu u codeeya kulmiye kulmiye soo codeyn maayno waxa iyaguna halkaasi ka hadlay waftidii hoggaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga maxamuud warsame jaamac burburtaaga idinka mar walba naga burburtoobtaan markii horena axmed siilaayo madaxweynaha qarankeena geedkan baa la keenay waa ninkii geedkan ugu duceeyey waa taa codkii ugu tarteen ilaa 7 sano kulmiye jirteen waa taageersanaydeen aniguna madaama reerif lahay reerif la kulmiye yihiin tasaasaan kulmiye ku noqon weli yara waan ahaanayaa wooaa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 
gaaray ilaa caafimaad iyo nabad ay nagu gaarsiiyey codkeena yaale Abdirahmaan Ahmed Elsir Star TV wararka gobolka Sanaag.